kulanti haboon daawadayaal habeen wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo aad kala socotaan tv-ga qaran ee jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan wararka dalka iyo sidoo kale kuwa dibadda daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan qodobadii warka ugu dooroona wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo waqaafta oo la kulmay wasiirka dalka sacuudiga oo qaabilsan xashka iyo cumrada aga wararka kale ee caalamkan ah Real Madrid baa idin haynaa horfoodkii dhagaha weyn la xalay mar saddexaad oo isaga ku guuleysatay kuwaas baa ahdaa wadayaal qodobada warka caawa ugu dooroon iyadoo warar kale oo faahfaahsan oo kala duwan oo xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale sportigaba aad idinku hayno iyo sidoo kale arrimaha siyaasaddaba balse waxaan ku bilaabaynaa iminka ahaan warkii oo faahfaahsan bismillaahi raxmaani raxiim jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxaa maanta ardayda ku jirta fasalka shanaad ee waxbarashadu ay u dareereen imtixaanka afka qalaad loo yaqaano OTE kaasoo sanadkan ay u fadhiisteen arday ka badan 13,000 wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa waxaa dhammaan ay diyaarisay imtixaankaasi nidaamyada waafaqsan xeerasha wasaaradda u yaalla ee loogu talagalay in loo maro iyadoo sanadkan imtixaankaasi uu ku yimiday dib u dhac waqtigii la qabanayey sababuhuna ay yihiin roobkii u dambeeyey ee todobaadkii aanu soo dhaafnay ka da-ayay jamhuuriyadda Djibouti wararka ku saabsan imtixaanka OTE-da ayaa waxay noo haysan wariye Maka Cabdi marka ku soo dhowey studioga TV-ga qaran ee Djibouti bal OTE-di imtixaankii fasalka shanaad dalka maanta qaybtii ugu horeysay sidee ay uga dhacay arday gaaraysa naasir oo tiradoodu 13,000 iyo 36,000 arday ayaa maanta u dareeray imtixaankaasi OTE-da ee fasalka shanaad oo saaka u fariistay imtixaankaasi iyadoo ay ku kala marayeen 96 dugsiyo oo loogu talagalay in uu ka qabsoomo imtixaankaasi waxaa sanadkan ka qayb galay imtixaankaasi sidoo kale ardayda baahida gaar kale oo markuu ugu horeeyay imtixaanadaasi OTE-da sanadkani ka qayb gala munaasabadaasi wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxmuud ayaa sida caadada booqashada ku gaaray dhammaan dugsiyada imtixaanadaasi ay ka dhacayeen OTE-ga fasalka shanaad isagoo kormeeraya wasiirka ayaa waxaa ku weeliyay booqashadiisa mas-uuliyiinta wasaaradiisa iyo maamulayaal kala duwan waxayna hortaba gaadheen dugsiga ardayda baahida gaarka qaba Anexdo Carteset iyo dugsiga Xayawley marxalad kasta oo booqashadaasi ka midna wasiirku wuxuu ku booriyay maamulayaasha la socodka habka ugu haboon ee u dhici lahaa imtixaankaasi fasalka shanaad ee OTE-da booqashadaasi uu ka sameeyay xarumaha marka loo dalacayo fasalka lixaad amba OTE-ga loo yaqaano ardaydaas oo tiradoodu ahayd 8 arday oo aragu ka wada maqan yahay ayaa maanta nasiib u yeelatay inay imtixaankaasi maraan imtixaanka ay marayaanna waa imtixaanka qaranka lagu maray waa imtixaanka iskuulada oo dhan lagu maray kuwa dadka baahida gaarka ah aragu ka maqan yahay is loogu diyaariyey maaha waa imtixaanka ay dadka kale marayaan unba iyaguna marayaan taasi waa horumar talabaad waxaana lagu daabacay farta braille-ka macallimiinta halkani ka howlgasha ay caruurtaasi barta ayaa ku daabacday farta braille-ka ayaga oo maxay ahaadeen birooda examaanka ay ku sameynayeen hawshaasi maanta alxamdulilah rabbil caalamiin sida hore ugu aragteenba caruurtii oo imtixaankii CJ-ga iyagoo braille ku haysta braille bayna ku qorin doonaan transcription baan sameyn doonaa insha allah todobaadka dhammaadkiisa intaana correction-ka aanan la bilaabin sidaana correction-ka way u geli doonaan Idris gudoomiyaha dadka baahida gaar kale ee jamhuuriyadda Djibouti ururka ay ku buhoobeen waxaana ka hadlay ardayda aragu ka maqan yahay ee ka midka ah ama ka qayb qaadanaysa imtixaanka OTE-da agaasimaha waxbarashada mudane Cabdi Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warramay imtixaankaasi OTE ee sanadkan kaas oo ay ka qayb qaateen arday ka badan 13,000 mudane Cabdi Dirir agaasimaha waxbarashadana waxa uu yidhi sidatan waxaad arkaysaa bilicda ka dhacayso bilicda ka muuqato dugsiyada kolkuu wasiirka tacliinta uu soo maray uu soo booqday imtixaanadooda siday u dhacayaan booqashadiisii uu ku wargalay siday u dhacayaan aada buu natiijada ugu farxay waayo maanta markii u horeysay waxaa la yaab la wasiirku idhihiisa kusoo arkay arday aan la mid ahayn ardayda kale ardaydaasi idhaha waxba kama arkaa siday u dhihiin kolka waxaa loo sameeyey hab
برای لایرا و حکومتان و مرکو رئیس ما و این مرد جبوتیا و دنکینو کلا شی و امتحان که و تیج مرا سودوگو گذب فصل کاش نسیم که اصلا امتحان کیس کوگو دنیو این علم لایرا برای کل که وحی و مرکو رئیس و حکومت سیسا این هبک وزارت تعلیم تو ای کوتلا گشی اینو این مایرو رئیس جبوتیا و واقل کفردن و كوكاستبا نسيب كيسالسيو سدو امتحان كومرو وانا تا امر وكبيهي مدحمينا ودكا مدن اسماعيل عمر قلي ان رير جيبوتي المها رير جيبوتي او لا نسيم المكستو رير جيبوتي ونسيبك وحو كبرناي يهبك وحو كبرناي وهلو تابا ما تكت كترجميسو ان وزير كسوا اركي كلاسي مري امتحانكا ايكو اكريتور براي كدح مرايو وانا مركي ورسي الما وحبا اركين امتحان مرو سدوگو گذبو فصل کشاند. این گذهان هدان که هدلو وزیر کو حساب باقدهای دور دکسی بساب باقدهای وحیگه سدیو دعایان اتحاند هب فی عن بود دعاین بلعدا کم مقطع اسکول دار نرفت دی شقادی لگلنا و آد به اون مقطع. داوودیال قدر بده سیه کس هم سو ورک حق و حبرش ده امتحان که اوت ایگه فصل کشاند هدیانو کی منو ایدو ایله حدیدا بشه برکه سن ارمادان وزیر داریم اسلام کدکان کی وقفت یا وحی دقادیسین ترتان که قرآن که کریم که بشه برکه سن ارمادان ترتان که عصی یا وحیهای متناد کن که قیب جلیان حفظیین کس علی دلال کدک میدن ایدو ترتان کن وحیهای مد قبل مرین تیسو بحیم دحونه جمهوریت مدن اسماعیل برگل او یا ترتان کن ده لوگو مگه عدالت ترتان کی مدحیده گل ترتان که حفظ جا قرآن که کریم که بشه برکه سن ارمادان جمهوریت جبوت یا او حقیق قدرنیم دلار کشتی توبیا سومالی کینیا سودان یمن ادوای کس عدان دلار کاسی عدی حفظ جا قرآن که کریم کاسی و نکسن و برتر ادو ترتان کاسو کلا بحث تون کجیس لبعتن کجیس ایستد و کلا صدون کجیس یا قرآن که کریم کم ترتان کاسی یا او حاده با کرم میاری نه مسئولیت سر و کترسان وزارت داریم اسلام کنن که قافت حال که کل کالوگو دقت یترتن کاسیو قرآن کریم کم ایا واحد قدمی وزیر کاریم اسلام کنن که قافت هذل اوکت چیدن و حوشین قیمها ترتن کاسی اولیه وزیر کاریم اسلام کنن که قافت مدن مومن حسن بره و کل کاسیو خودت کچیدی ایا واحد کورمی اهمیت ترتن کاسیو قرآن کریم که جمهوری جبوتی ترتن کاسیوی هایمید هر دگم آ و اکه قیب قدرنیان حفاظ فرابدن و کس و دلال کدگم ده وزیر کو هذل kiisi waa uu kuuri sadan oo soo asaasay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geli ilaahay jacayl badan ka siiyo insha Allah ta'ala akadigana miisaan ana u galiyo miisaanka xasanadkiisa insha Allah ta'ala maal qiyaama runtii sida sheegayney waa wax lagu dadaalo waxa ugu khayr badan wi وزارة عن وضع حكاينا رونانتي وحايسيسا أهميات آدي آدوين يتوقع رأينتا واسيسا وحن أمرنا وحاول أغنى رونانتي إن سلو سبتقل يوين لقبت مسابقاتا إن شقوين بضنا يكوريين حد يجير مصنع كستوى يكوريان تاسوء مسابقوين بضن وطني عن بوضا كينا إن لقصي خفتا انتغرى سلو دياريو بانيارتا عيالكا یلیه کبرد ولی یک قیب کرد دو نمسابقه دن لغو ترک کلی لغو کنم مسابقه جایزه رئیس دولت انتها وقتی نه سیدان اسکوین و حنگلی این تنبه آن در درگیری نی ورسید قرآن که کرلو سوقادیه داد که قرآن که حفظ سیدی لوب دین نه کو برنا یرناتی سیدی لغو سهل سیدی برنا هاین لونا دیانی لحاتو کی او قرآن بدن کو نیستن او نه او قلبی قرآن کریم که إن لا دياري، وحنو مرنا أنتي ورسي ولا دياري، أو أي بلامين، دول قروح بدن، أبو غيرة، وقلم قرآن كا، إن دول بدن الله أساسي وحنو مرنا يا، أمر نوح أكو بحنا إن مساجد، لغو دقو أو يغنا مال، وحلقو برا لو سمي، وأنتي وحصوص عدا، وقتي فصح عيال بيك قري نسكولا، والله يقانو فصح حاجة قل قري، كانوا حرجين إن شاء الله تعالى وزارة دور كيدين يقاتو. یال که اینه یوسف تقریسو انتا انتا دیار و اینه دیتان آم باس قرآن کبرتان اینه برتان داد که قیب جلیا دلیل که قیب جلیس قرآن کم سابقه دن و هنور جینیا سود دویون اکسمبان ارتو فدنی نه اینه بود که یوال لباد
جمهوريه جيبوتي كسو دوادان وحان اسي رجينا ان شاء الله تعالى هدنا اني وحفي على كلمان مسابقه ضد الخير اني كلا كلمان قولنا اني اهلان قولنا اني كل دماتو وقد دبعنا وحان ما عندنا قيا مدحونا جمهوريه جيبوتي او اساسي مسابقه دان هذه جرن وليجي اسقو غانتا كو هيا مالغلينتيدا هي صوره غلينتيدا iyadoo ay la xadeeydo isku diyaarinta waajibka diiniga ay xashka wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qaafta mudane moomin xasan barre ayaa waxa maalmiyaan soo dhaafnay dalka suuudiga oo kula kulmay wasiirka arrimaha xashka iyo cimrada ee dalkaasi boqortooda suuudiga oo ah dr maxamed saalih bin taha kulankaasi ayaa waxa uu ka dhashay booqasho shaqo oo wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qaafta ee jabuuti uu ugu baxay dalkaasi suuudiga kaas oo ugu tala galay diyaarinta waajibka diiniga ee xashka sanadkan ay gudan doonaan xujeeda reer Jabuuti shirkaas oo ka dhacay magaalada Jidda ayaa waxa lagu soo qaaday nidaamyada xashka ee sanadkan ee ay dhigtay boqortooda Suuudiga iyo sidoo kale xujeeda reer Jabuuti ee sanadkan loo fududeynayo gudashada waajibkaasi diiniga ee xashka wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka ee jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu kulankaasi xusay wasaaradda arrimaha islaamka ee Jabuuti ay dhamaan tixgelinayso nidaamyada xashka ee dowladda boqortooda Suuudiga ay dhigtay sidii loola jaanqaadi lahaa siyaasadda qabanqaabada iyo diyaarinta xashka dalkaasi Suuudiga iyadoo sanadkan waajibkaasi diiniga uu yahay in jamhuuriyadda Jabuuti wasaaraddaasi hadda gacanta ay ku hayso isku diyaarinta baaxadda leh wararka dalka daawadayaal ayaan bartamaha ugu jirnaa dejiraha jamhuuriyadda Jabuuti oo fadhiya dalka Suuudiga mudane degacadiin baa maqramba ayaa waxa uu maanta oo xada ahayd magaalada Jidda ee boqortooda Suuudiga oo kula kulmay boqorka dalkaasi Suuudiga boqor Salmaan bin Abdul Aziz dejiraha Jabuuti ee dalkaasi Suuudiga oo ah horjoogaha diblomaasiyiinta ku sugan dalkaasi Suuudiga ayaa waxa uu boqorka dalkaasi Suuudiga uu gudbiyay salaam uu uga siday dhammaan diblomaasiyiinta ku sugan dalkaasi Suuudiga intaasi kadibna boqorka dalkaasi Suuudiga ee dejiraha Jabuuti ee dalkaasi Suuudiga oo ah horjoogaha diblomaasiyiinta dalkaasi ku sugan ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladaha kala duwan ee ka taagan degmada Bariga Dhexe iyo la dagaalanka kooxaha argagixiso kulankaasi ayaa waxa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuudiga Aadil Al-Jubeyr wararka dalka uu daawadayaal wari dalka kurida koonfureed ayaa waxa sanadkan uu marti geliyay cadadka 13 ee fadhi weynaha bangiga baad ee horumarinta qaarada Afrika kulankaasi ayaa waxa jamhuuriyadda Jabuuti uga qayb galay gudoomiyaha bangiga dhexe mudane Axmed Cusmaan iyo sidoo kale Ibrahim Maxamed oo la taliyaha wasiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga maaliyadda iyo sidoo kale dandiraha Jabuuti u fadhiya dalka Japan Axmed Areeta oo u qaabilsan Jabuuti sidoo kale dalkaasi kuriyada koonfureed kulankaasi caalamiga ahaa ayaa waxaa looga hadlay xoojinta maalgashiga qaaradda Afrika waxaana ka qayb qaatay qaar ka mid ah xubnaha dalkaasi kuurida koonfureed iyo maalqabeenno u dhashay dalkaasi kuurida koonfureed oo tilmaamay in ay daneynayaan maalgashiga qaaradda Afrika wararka dalka daawadayaal ayaan bartamaha ugu jirnaa warar fara badan oo xagga dunida iyo sidoo kale caalamka akhbaaraadka ayaa idinhayna sportigina qaybaha dambe ka mid ah waa ciyaartii xalay kulanka ugu xiisaha badnaa ee reer Jurumna waa la socod doontaan wararka dalka wali bartamahan ugu jirnaa xarunta gudiga qaran ee daryeelka xaqoola insaanka ayaa waxa maanta ka qabsomay munaasabada lagu dhaariyay Cali Maxamed Cali oo ka mid noqonaya gudiga qaran ee daryeelka xaqoola insaanka jamhuuriyadda Jabuuti kulankaasi ayaa waxa gudoomiyay gudoomiyaha gudiga qaran ee daryeelka xaqoola insaanka Jabuuti mudane Suleiman Cudin waxaana u joogay xubnaha gudigaasi Cali Maxamed Cali waxa uu dhegelay madaxtooyo lagu magacaabay in uu gudigaasi u qaabilsanaado arrimaha dadka baahida gaarka ee jamhuuriyadda Jabuuti isagoo sidoo kale ahaa gudoomiyaha dadka baahida gaarka ee jamhuuriyadda Jabuuti waxaana kulankaasi u dhacay dowi heer sare iyadoo sidoo kale ka qayb qaateen qaar ka mid ah heelada xubnaha xubinta cusub ee loo magacaabay gudigaasi xuquulisaanka Jabuuti in uu qaabilsanaado arrimaha dadka baahida gaarka ee iyadoo ay la xadeedo istaageersiga bishani barakeysan ee Ramadaan shirkadda Abu Axmed ayaa waxa deeq raashin ah oo lacag iyo sidoo kale raashin iskugu jirtayba ay gaarsiisay dadka ay hayntoodu hooseeyso ee ku nool deegaanka Cumar Jagac iyo sidoo kale geed qaar weyne oo labadaba ay ka tirsan yihiin gobolka Carta kulankaasi ayaa waxa uu joogay prefect gobolkaasi Carta mudane Cabdullaahi Dharaar Cukiye iyo agaasimaha mulkiilaha ee shirkaddaasi Abu Axmed
deeqdaasi ayaa waxa ay tahay mid loogu talagalay 500 qoys oo degan deegaanadaasi geed qaarweyne iyo sidoo kale Cumar Jaga oo labaduba ay ka tirsan yihiin gobolkaasi Cartam munaasabada gudoonka deeqdaasi ayaa waxa uu dhacday si heer sare iyadoo sidoo kale qoysaska la gudoonsiiyay deeqdaasi raashin ay u joogeen si wanaagsan ay u gudoobeen deeqdaasi shirkadda Abu Ahmed ay u fidisay dadkaasi hayntoodu ay hooseeyso agaasi maamulkiilaha shirkadda Abu Ahmed oo kulankaasi ka hadlayna waxa uu xusay in farxad ay u tahay bisha barakeysan ee Ramadaan in dadka hayntoodu hooseeyso ee jamhuuriyadda Djibouti uu la wadaago deeqdaasi loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan prefeega gobolka Cartaa oo kulankaasi ka hadlay isaguna waxa uu sheegay in hay'addaasi uga mahadcelinayo taageerada dadkaasi ay hayntoodu hooseeyso ee gobolkaasi Cartaa ay u fidiisay mudane Cabdullaah Darar Cukiira waxa uu sidoo tan daawadayaa imida walaalkeen Cabdiraxmaan Taha oo ugu daaqay walaalihiin maxaa hayday degmada Cumar Jaga ku nool oo uu sameeyay roobabkii xadka lahaa ee ka daayay wadankeena الحمد لله رب العالمين بشير هبادان أنكو كجرها ولوبا هيا إنا الأسعابيو وحان ولالكي إن ألماتا مقرنسا آن كهل لي إن عنفو إشكو كجرتا محا هيدي إن الألاب إن قلب محا هيدي تمر إيو العاق إيو إنتبا إشكو كجرتا الحمد لله رب العالمين آد بان أقوم مهد علينينا إن أساق إيو مقرنسا إن المحموحة إن التلسع طبعا وأدب المهل wararka xagga isboortiga ee dalka Kanada wadayaal xogaynta dawladda arrimaha isboortiga ayaa waxa ay gaartiisay xarumaha horumarka bulsho ee jamhuuriyadda Djibouti shaashadooyin ballaaran oo loogu talagalay in lagu la socdo xalay kulankii dhexmaray kooxda Real Madrid ee dalkaasi Spain iyo naadiga Liverpool ee dalkaasi Ingiriiska kulankaasi xalay ayaa dadweyne fara badan oo dhalinyaro u badan oo reer Djibouti waxa ay kala socdeen shaashadaha xogaynta dawladda arrimaha isboortigu ay dhigtay xarumaha horumarka bulsho sida caasimadda iyo gobol ee dalka gudihiisa iyadoo ciyaarahaasi ciyaartaasi finaalku way ahayd mid dalka si aad ah dhalinyaradu ay ugala socotay saas darteed xogaynta dawladda dhalinta isboortiga ayaa waxa ay qaaday talaabo lagu gaarsiinayo dadka dhalinyaradaasi in si wanaagsan oo isdhexgal bulsho ay ka muuqato kulankaasi finaalka ay uga daawadaan xarumaha horumarka bulsho oo iyaga hawshoodu ay tahay in ay soo dhaweeyaan martina geliyaan horowdhigga dhalinyarada jamhuuriyadda Djibouti kulankaasi baaxadda lahaa ayaa waxa haddaba ciyaartaasi ay noqotay mid dhalinyaradu labada kooxo ee kala dheereysay sida naadiga Real Madrid iyo naadiga Liverpool ee qaybka ay tahay sanaayeen labadaasi kooxood iyadoo ciyaartaasina ay ku soo dhamaatay 3-1 deshala maana wasiirkana la fadhacay nala daawanay kubada Champions League caawa Real Liverpool finaalkii ama xubteena Liverpool ha waad inshaalla da khair baan rajaynaa kubdamaa kala wasiirkana furay maanta kuwa daawanaa kuma ku daawanaa dii leeyeen boqorfada hortiisa soonkan kaatib aan usmaan neef dis ons iyo dus yaan joognaa waa soon aad u weyn waa soon balbalay waa soonka ugu weyn weeyaan waxaan dabayna caawa ligda shampiyoonkii habeen kore waxaan qabannay kubda iyo faagii ee loo yaqaan europa league aan qabannay caawan waa finaalkii baan qabannay caawan waxaan qabannayna waa real iyo liverpool inkastoo aan undaa barcelona ahaa waan la way caawa dee waxaan taagsanahay liverpool arrintana dee caawa waxaan la fadhiyay nasiib aan u yeelana dee wasiir baan la fadhiyaa iyo wafdi uu gaaminayo iyo britaanka anaga iskaga ayaa nala fadhiyay caawa xaggan iyo daxaafada dhamma dee looma kalaadin waalidiintii dumarkii ciyaal gibal looma kalaadin waa kaadee dabadeena wax ka muuqda dee bareys wax daawanaysa dee daxaafada qof ma hadinba halkan baa la joogaa wasiirkiina nooy mid caawa nala fadhiyaa imiga halku ka keenay ka dhamaadana waxaan ku xigeynaa dee waxaan ku xigeeyaa kuudimoodkii saasaan u qabanaa tuule ciyaaraha oo dhamma yaan halka waxa uu hadda wadayaal xuseen oo isagu waa dhalinyarada firfircoon ee deegaankaasi Balbala sidoo kale ah gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Hospital Balbala oo ka hadlay kulankaasi xalay lagu daawanayay ciyaartaasi kubadda cagta isla wararka isboortiga oo unaya xagga dalka xiriirka Djibouti ee ciyaarta tenniska ama ping pong ayaa waxa ay dhaqaajiyeen cadadka 12-aad ee tartanka kubda Djiboutiga iyadoo cadadkan 12-aad ee tartankaasi ping pong uu dhaxeynayo ku dhawaad 3 dhalinyaro ah oo isugu jira lab iyo dedeg munaasabada lagu dhaqaajiyay tartankaasi kubda
jabuutiga xagga big bonga ayaa waxa u joogay gudoomiyaha xeerka jabuuti ciyaartaasi big bonga mudane maxamuud umar umar iyo sidoo kale masuuliyiinta xeerka jabuuti ciyaartaasi tennis tabalka iyadoo kulankaasi ka dhacay qaybta hoolka lagu talagalay ciyaartaasi ee garoonka guuleed waxana ciyaarahaasi ay ku soo coray ilaa iyo maalinta isniinta ee nagu soo foodle iyadoo ciyaarahaasi ay yihiin kuwa loogu talagalay inay ku soo baxaan xiddigaha big bog ah maxamuud umar umar oo gudoomiye ka ana ciyaarahaasi ba halkaas ka hadlay waxay weekend de final demi final ila final kale gaariya final kale maanta iyadoo ay ciyaartan wali ba ku gudajay wutuug ay ka duwan tahay horyaalkii aan soo qab qabannay aan dhawaan soo kala tirin doonaa duulay raaho bisha juun kowdeeda oo jidayn kan u qabanno waa say ciyaalku isku wala arki lahayeen kuwa division a ciyaara iyo kuwa division 2 ciyaaraba iyo kuwa yararba wala ciyaaran marka muhiimaddu waa say niveauga tennis table-ku ay kor ugu soo kici lahayd tan gudoomiyaha xeerka jabuuti ciyaartaasi big bong daawadayaal akhbaaraadka dalka qodobkaas ba ugu dambeeyay waxaan imika ahaan aanu soo leexanayna halkaas wararka ugu dambeeyay ee dunida soo gaaray TV-ga qaranka jamhuuriyadda jabuuti warar kala duwan baan idin haynaa balse intaas oo dhan waxa ka horeeya wariye maxamuud cusmaan ee bulxaan oo igala qayb qaaday wararka xagga dunida ama caalamka ee maxamuud waxaan ku bilaabaynaa warar kala duwan ee dalka kuurada waqooyi iyo sidoo kale dalkaasi mareenka maalmahan dambe ee xaaladdu way ka casareen kadib markii deganaansho la dareemay ayaa haddana waxa soo baxaya maanta in madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in 12-ka bisha ugu soo foodlay ee juwaan ee uu ku rajayn yahay dalka Singapore inuu kula kulmo madaxweyne Kim Jong Un ama hoggaamiye Kim Jong Un ka dalkaasi kurada waqooyi wararka u dambeeyay ee ka soo baxay aqalka cad ee looga arimay dalkaasi Mareykanka maxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmi doono dhigiisa dalkaasi kurada waqooyi Kim Jong Un kulanka la qorsheeyay inuu dhaco 12-ka juwaan ee ugu soo foodlay bisha soo socota kulankaasi oo ka dhici doona magaalada Singapore waxaanu yahay kulan ay warbaahintu ay si aad uga hadleysay maalmihii ugu dambeeyay waxa hadalkan ku soo beegmaya kadib laba maalin markii uu sheegay inuu ka baxi karo kulankii uu la lahaa hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi arinta ugu weyn ee isbedelka ku sameysay ayaa waxa la sheegayaa inay tahay kadib kulan aan horey loo sii sheecin oo yeesheen madaxweynaha labada Kuuriya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed wayne iyadoo xukuumadda Kuuriyada Koonfureed ay doonayso in meesha laga saaro hubka nuclearka hoggaamiyaha labada Kuuriya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ku kulmay xadka labadaasi dal waxaana ay ka wada hadleen diblomaasiyadda labada Kuuriya iyo kulanka Singapore la filayo inuu ka dhaco ee heerka sare u dhaxayn doona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un nasro qodobkaasi haddii aanu ka imano daawadayaal wararka dalkaasi kuurada waqooyi sidoo kale dowladda Mareykanka iyo kulanka la sugay Trump iyo Kim Jong Un waxa soo baxaya warar sheegaya in dalkaasi Turkiga hadda ay ka jirto xaalad xagga lacagta ah la isticmaalo iyadoo madaxweyne Erdogan uu ku baaqay ama shacabka dalkaasi ugu yar guud ahaan inay isticmaalaan lacagta Libra ee dalkaasi Turkigu leeyahay lagana doorbido lacagaha euroga iyo sidoo kale dollarkan hadaba dalkaasi arinta xagga lacagta ka taagan maxay tahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu shacabka dalkiisa ugu baaqay in aysan isticmaalin lacagaha euroga iyo dollarka waxaana uu shacabka dalkaasi ugu baaqay in ay isticmaalaan lacagta dalkaasi Turkiga u leeyahay ee Libra waxaana uu farin u diray madaxweynaha Turkiga shacabka dalkaasi Turkiga ugu baaqay in ay isticmaalin lacagahaasi dalalka kale ee Yurubta iyo Mareykanka uu leeyahay euroga iyo dollarka isla markaasina ay isticmaalaan lacagta qaran ee dalkaasi Turkiga uu leeyahay waxaa jirta bilihii ugu dambeeyay in hoosu dhac uu ku yimid lacagta qaran ee dalkaasi Turkiga ee Libra oo 116 hoosu dhacday waxaana isagoo shacabka dalkaasi Turkiga la hadlay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu sheegay waxaan ku jirnaa dadaal iyo tartan xoogan ayuu yiri waxaana loo baahan yahay in shacabka dalkaasi Turkiga ay muujiyaan wadaninimo isla markaasina ay isticmaalaan lacagta dalkaasi Turkiga uu leeyahay si ay kor ugu soo qaadaan qiimaha lacagtaasi Turkiga ay leedahay ee Libra ayuu ka codsaday shacabka dalkiisa ee Turkiga nasro maatanid wararka Turkiga hadii aanu ka imanno daawadayaal waxaanu ka caynaa wararka xagga ah ee dalalka reer galbeedka dalka Talyaaniga ayaa waxa ka taagan jahaa warar xagga siyaasadda dowladda dalkaasi Talyaaniga iyo sidoo kale xukuumadaha kala duwan ee dalka Soomaali ilaa hadda waxay labaday leeyihiin in deganaansho siyaasadeed la gaari karo maanta wararka u dambeeyay waxa ay sheegayaan in ilaa hadda la hirgelin kari lahaa xukuumad loo dhan yahay oo dalkaasi amuurihiisa gacanta ku qabata xaaladda xagga siyaasadeed ee astaranka bulxaano iyo adigoo soo koobay bal inoo soo dulmar doorashadii guud ee baarlamaanka dalkaasi ka dhacday ayaa waxa ka soo wareegtay Italiyaaniga muddo 3 bilood hadda laga joogo waxaana wali qasan siyaasadda gudaha dalkaasi Italiyaaniga siyaasadda Italiyaaniga ayaa waxa
ay ku soo laalamay isdaba joog iyo qallaalse axadii madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa magacaabay Giuseppe Conte oo ku guuldareystay inuu keeno kooxdiisa kadib saddex bilood doorashadii ka dhacday dalkaasi Talyaaniga iyo dadka Talyaaniga jiraade iyo dhanka kale madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa waxa ay sheegeen in wili loo baahan yahay in xisbiyadu ay isku fahmaan sidii loo soo dhisi lahaa xukuumad wadajir oo dalkaasi Talyaaniga u yeesho madaxweynaha Talyaaniga ayaa waxa uu diiday magacaabista Pablo Savona oo koob 18 jira oo loo magacaabi lahaa wasiirka dhaqaalaha sidoo kale madaxweynaha Talyaaniga ayaa waxa uu soo jeediyay oo magacaabay gudoomiyaha kulaha oo soo magacaabay waxaana ugu baaqay dhamaan hoggaamiyasha xisbiyada kala duwan ee dalkaasi Talyaaniga haddii noqoto Matteo Salvini oo hoggaamiya xisbiga midig fog iyo Luigi Di Matteo oo hoggaamiya xisbiga dhaqaaqa shanta xadig iyo waliba xisbiyada kale ee doorashadii baarlamaanka dalkaasi Talyaaniga ka qayb qaatay in isku fahmaan sidii loo soo dhisi lahaa xukuumad dalkaasi Talyaaniga yeesho oo ka saarta dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi ku jira nasro maasirid oo qodobka xagga sportiga la daawadayaal aniga saaxiibkay wariye maxamuud Cusmaan Bulxaan ee bal hadii si kooban aan isku taagno dalka Masar maanta waxa lagu soo waramayaa in xaalad aad u daran ay ka taagan tahay waayo laacibkii dalkaasi u dhashay ee Maxamed Salah ama Messi ga dalkaasi Masar ayaa xalay waxa ku yimid dhaawac laga cabsi qabo in uu suurtagal ay dhici karto inuu ka haro koobka adduunka ee sanadkan ugu soo aadan ee bilaabmaya 14 bisha Juun bal Maxamed Salah wararka u dambeeyay xaaladiisa caafimaad iyo dhaawacii xalay Ramos uu geystay halkii ay la maraya dacdada ugu weyn kubadda cagta adduunka ee koobka adduunka ayaa Raashiya ka furmi doona wax ka yar 20 maalmood iyadoo xalay toola u dhaawac xoogan uu soo gaaray xiddig reer Masar iyo kooxda Liverpool ee Maxamed Salah balse tagayaasha kubadda cagta Liverpool iyo waliba qaar ka mid ah tagayaasha kubadda cagta ee Masar ayaa waxay ka walwal qabaan sidii uu diyaar ugu noqon lahaa Maxamed Salah oo xalay ku dhaawacmay ciyaartii finaalka tartanka koobka dhagaha weyn ee Champions League Sergio Ramos ayaa daqiiqadii 28aad ee ciyaarta dhaawac xoogan u geystay ciyaaryahankaasi reer Masari kadibna garoonka ayaa laga saaray balse macallinka kooxda Liverpool Jordan Klopp ayaa ciyaarta markay dhamaatay warbaahinta la hadlay waxaana uu sheegay inuu aad uga xun yahay dhaawaca soo gaaray ciyaaryahankaasi kooxda muhiimka waa sidoo kalena waxa uu sheegay in xulka qaranka Masar uu waayi karo adeegiisa koobka adduunka ciyaaryahankan heerka caalami ee Masarida balse dhanka kale shaqaalaha kooxda Masar ee caafimaadka madaxooga ayaa waxa uu sheegay in uu maqnaan karo Maxamed Salah 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad gudahooga oo usoo diyaar garoobi karo koobka adduunka waxaana aan ku bixinaynaa ayuu yiri dadaal xoogan sidii Maxamed Salah uu hoggaamiye ugu noqon lahaa xulka qaranka Masar oo 28 sano kadib u soo baxay koobka adduunka iskuna diyaarinaya in dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka ay wacdaro ka dhigaan sanadkan isla ciyaarahaasi naasiro hadii aan ku sii socono xalay toole waxaa dhacday ciyaar xiiso badan oo u dhexaysa kooxaha Liverpool iyo waliba kooxda Real Madrid oo ka tirsanayd ciyaarta finaalka tartanka Champions League oo lagu soo gabagabeynayay ciyaartaasi ayaa waxay ku dhamaatay 3-0 kooxda Liverpool waxaa ku dhacday masiibooyin kala duwan iyada oo goolhayaha kooxdaasi Liverpool ee Kroos uu sameeyay 2 qalad oo aad waweyn isla markaasina Maxamed Salah daqiiqadii ugu horeeyay ee qaybta koobaad oo 30 daqiiqo markii ciyaartaasi uu ka baxay balse ugu dambeyn Real Madrid waxay ku badisay 3-1 goolashaasi waxay ka kala yimaadeen Benzema oo goolka u furay isla markaasi wax yar kadib 4 daqiiqo waxaas ka soo gudbay Liverpool oo 1-0 ka dhigtay ciyaarta markii ay qaybtii labaad ee ciyaarta ay socotay ayaa Gary Bale waxa uu dhaliyay 2 gool oo degdega taas oo ugu xaqiijiyay kooxdiisa Real Madrid inay gool kusoo gabagabeyso oo markii 3-aad xirir ay hanato tartanka koobka qaarada Yurub ee dhagaha weyn leh ee UEFA Champions League sidaasina waxay Real Madrid ku noqonaysa kooxdii ugu horeeyay 3 jeer oo isku xiga ku guuleysata koobkan iyadoo la soron karo sanadkan waxaa looga hadhay Real Madrid in ay iska yelato koobkaasi Champions League nasro ee wasa sheegtay oo waayay kooxaha maanta adduunka ugu waaweyn waxa hoggaanka u haya waa kooxda Real Madrid oo marka la saas xalay ku xaqiijisay garoonka ku yaala magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine kadib markii Liverpool ba naadigaas sida aadka loo sugayay Real ay saartay dalbaxa xoogan wariye Maxamuud Cusmaan Bulxaan aad bad ay kaga mahadnaqay sida wanaagsan ee wararkaasi nooga falanqotay ee daawadayaal anigu anaas Cumar baan warkaydiin akhrinayay dhammaan saxafiyiinta ka qayb gashay ee diyaarinta warka qaybta farsamada haddii noqoto montaajkii oo habeenti iyo tabinta tooska oo TNT-ga iyo studio-ga dhexe TV-ga qaranka Djibouti xagga wararka dhammaan waxaad leenahay Ramadaan Kariim sidaas iyo nabadgelyo.